bulshada inta ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool si mug iyo miisaan laba ay soo dhaweynayaan go'aanka madaxweynaha iyo waliba xukuumadiisu ay ka gaareen adeega saadka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankii xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku xadidaysay sarifka lacagaha qalaad iyo waliba dollarka iyo waliba sicir bararka baan ee ka jira guud ahaanba Soomaaliland waxana baaqiyo kala duwan ay u direen xukuumadda wasaaradda maaliyadda bangiga dhexe ugu baaqay sida ugu dhaqsaha badan la in looga bedelo lacagta shilin Soomaaliga oo ayna la qabin gobolada kale ee jamhuuriyadda Soomaaliland waa sixir bar in dollarka uu keyo bulshadiina waa qaali dollarkiina waa qaali labadii waxay u baahan yihiin in xal loo raadiyo halkana dadka ahaya waxaa ka sii daran oo kale ganacsatada nimanka qaad nimankan RR-eeda baa lambarku ku ah oo dollarka ay ka marmeen taasi u baahan xal laga qaado waa nimanka ganacsatada dharka iibiya iyo suuqa bacdayaasha waa sidii waxaan soo jeedin lahayn wax laga qabto sixir bararka abaarta baahan iyo nimankan daraareed oo doorarkii cirka kor u sii qaaday nabi cali ku raxmatullahi wa barakaatuh magaca waxa uu maxamed cabdiraahi oo ee hadii aan weydiisay sixir bararka wuxuu ka kacay waa afar qaybood qaybta koowaad waxa weeye waa qaad waxa weeye laga leexarada qaybta labaad waxa weeye wax alaan ma baa cuurtir iyo iraaq ila boosaaso ila xamar isku xiran oo nimanka baqaaradu ay ka mid yihiin oo ganacsata ah ayaa iyana sii kiciyay qaybta saddexaad waxa weeye kiisa rifla ah ha saak halkan waxaan ka hadlayaa sixir bararka aniga oo aad iga cali seeraar waxaan ka hadlayaa sixir bararka haysta gobolada Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sool iyadoo saddex lacagood ku shaqeeyaan lacag dollar ah iyo lacag laana iyo lacag cadcad midna ay nagu hayso marka haddeer waa mahad celinaynaa xukuumadda dhawaaqi ka soo baxay waa lagu waa yara leecay durba oo uu jabay waxaanan ilaahay ka baryaynaa intaa in hoos ka maro waxaan si sheegayaa saddexda lacagayo sida gobolada kale lacagaha kale looga cirib karay in looga cirib karo lacagta cadcadka ah oo ay laanta iyo dollarku noo shaqeeyaan iyagana rayd lagu fariisiyo waayo magaadan waxay ahaan jirtay sabuul koris haddeer kii sare iyo kii hoose iyo kii dhexe waa isku mid lacagta saadka ah ee laftigeeda waxa leedahay miskiin qadiye waa miskiin qadiye adigoo saadkii kugu jirto hadday tonto toban kun kugu jirto ayaadan sadaqaday bixin karaynin iyada naftigeeda garab baan ku siiyay xukuumadda markaa ay jirin sidii horaa baraka badnay oo aad sadaqadaysanaysay kaashkaagii oo dadkaaga wax ka siinayso miskiinka wax ka siinaysay marka ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa inaga qaado raxmaadna ilaahay haynoo sugo reerka boqolka doolar loo soo diraa doomaaya afac allaaliyo waxdiina waxay u talaynaysaa ma jirto saddex shubiicaaga talida uguma filla marka waxa aan leeyahay waan soo jeedin lahaa anigu in sidii hore lagu celiyo lacagta cadcadka ah ee maxaan ku sheegaa dheeraadka ana gobolada kale aan waxla oo aanaan imkaana gobolada kale la qabinoo taa dheeraadka ahayana walaaqayso oo lacagta intu qaarna aaso qaarna diid iyo odhanaya wax ku iibsan maayo oo maanta dadka lahaygaasaan u tagoraada iyo wuxuu odhanaya labaatan doolar waxaan kaaga iibin maayo oo doolar ah oo aan lacagti kale qaadanayn layn baan u qaadanayn tin kale caadiga baan u qaadanayn doolar waxaanan ku xisaabtay maayo hadda saacado ma qaybta afraad oo ugu xun waxa weeye cuna qabateyn lagu sameeyey dadka shacabka iyo dadkii danyarta ahaa oo ay ku hoos baqdiyeen dadkii ganacsatooyinka waaweyn ahaa ama qaar ka shaqeeyo waa dhiigmiirsada ugu xun weeye ee uu ka gedeg waaye ee ka kici waaye qaybta shaqada waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedin lahaa dadka mas-uuliyadda idinka wasaaradda ilaahay ka sukoo idinka aakhirana idinkana xisaabtamaya ka marka aad doolarka doonaysaa inaad jeebisaan ka awoodda ummadda u shaqeynaya gacan bira ku qabta awoodda dowladda rasmi ah ee meel mariya taasaan dowladda joog baan ahay waxaan ku noolaa dhalinyarada gobolka Sool baan ahay waxaan ka hadlayaa doorarka kacay ee magaranaysa shabada Soomaaliya sixibararka badan waxaa keelaya doorarka batay oo magaranaysa gobolka Sool batay gobolada dhasiba Soomaaliya gobolka waxaa ka jira sixibarar badan oo magaranaysa doorarka kacay oo halka doorar ahaa afar ilaa toban sifir lix taasi sodon lagu sarfaya waxaa keenaya lacagtii sarfka yaraaday oo iyo gobolkii oo dee gobolada Soomaaliya lacagtii guranaysa taasi doorarka guranaysa kasi aad raadda waxaan ka codsanayaa dowladda iyo kaasi waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waayo dadda haddaan macni dadku ma sinna dad aan waxba haysanayo dad aan garaasa sida ba isticmaamaa jira garaasa sida dumarka iyo islaamaha garaasa hermiga iyo majoritiga ma isticmaalaan dhibaato badan ayuu u geystay dadkii danyarta qaadka kicitaankiisbaalka kicitaankiisa doolarka marka waxaan leeyahay doolarka waxay xareysanaya dadka qaadka iibiya ayaa habeenkii xareysanaya
أوكيه دبده هان لو دريا أوكيه بقولك بس عايز دكتي مساكين دا إيرده بلسني العقد هاد كي تجيب كل وقاعد لنا لسنا ويب وين هاد مركز تلفون لو ما دري خرا ووقف الضغط فديا مركز سادكو ما في عنا والعقد هاد كي ده لما تا ساد هو اللي استعمل يا هاد واقع كمدة سوري وين لا الله شعب وين على قبر خصال كسر تينا واقع بدع وين على وقت عقد سنة واحد مسؤول وين لا كان في دولة إمارات وينها جمهورية الصومال أحمد محمد محمد سيلايو يقوله يسوي سيرة وكل يرد ويركض وفوس عري الحكومة يفرنته عادي عاد بقولك وبقولك أيا نصب وينا يلو كان كسيهين حوالي ده إيه ذهبت يوتر صومته يلعجها ساتك أنا كحني وأنا ركض على وين وانين وين بلحت أنا ذو كده وانتهي أو حلو استعماله أنت اللي عوضك صورش لان لعقت عصعص دولار بير انت عصول حاجة ايه شوك ايه يماده وانا واري بمير نوع مير عن اخرى عنا مقرن ويني دقيقة كاتكوغي دماها ويش بدل ايه قرخي ببقورة او انفلوشينا او دسكي بابا اي او روكا قلي او دسكا ان دسكا اولا داني لاس عارو الله بشير بي واحد وحنا الله قال نحل مر بي واحد عارو حوو ما قناني درسيادة ايو فوق سريالي وحيانا دسكي بواه وريري كيف يسيبه حق اقالية من عشاد ايو نرشي ايو كو وريري مركا او حلولان نهي وان سود وين بغول كيبا بغول ارنكا اساقا اح بغانكا اح اللي قد يلدي كان ستنة لاس عارو waxaan u soo jeedinaynaa in ilaahay ka yaaban way dadkooda u naxaan oo u naxariistaan oo waqtiga iyo wacyiga lagu jiro eegan ilaahayna ka yaaban way dadkooda een u naxariistaan oo u taageeraya sawdooyinaya gaankii uu soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee lagu xakameeyay maalka saad iyo iidab خبر خد عمر أحمد وربعين تقرن كجمهورية الصومال لأن لسعانات